magaalada bulmantan ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay caawa bandhigga barnaamijka barbaariyo waa barnaamij ay aasaaseen dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan oo lagu dhiirigelinayay tayeynta waxbarashada iyo xanaanada caruurta ayaa caawa lagu soo bandhigay muhiimada ay bulshada u leeyihiin goobaha xanaanada caruurta iyo sidii sare loogu qaadi lahaa taalintooda waalidiin caruur madax ka socotay gobolka Minnesota iyo wakiil ka socda xarumaha wax lagu barbaariyo ayaa ka sheekay muhiimada uu u leeyahay bulshadeena barnaamijka barbaariya waxaan ku faraxsanahay anoo Cabdishiid Diriye inaan ka soo qayb galo barnaamijkan maanta muhiimka ah ee barbaariye waxaan ummada Soomaaliyeed ugu baaqayaa oo ugu bashaareynayaa anigu kale maanta waa faraxsanahay Rashiid ahaan waxaan ku faraxsanahay waxaa jirta gabadh aad dhalay oo jacada dhamaysay oo wadamada carabta ku nool oo mushaarkeedu ugu horeysay maanta ay soo dirtay marka waxbarashadu waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan oo wiilaha waxaan ummada Soomaaliyeed ku barbaarinayaa in wiilasha gabdhaha la ogaado la daryeelo waxbarashadooda lagu dadaalo dhammaan marka maanta anoo iska hurda yaa waxaa dhacday yaa message arkay markaasa la yidhi ay waxaan arkay miswa gabadhaydi aan jeclaa oo gabdhaha kale yahay markaasay waxay tahay aabo wixii aad ugu soo tacbaysay sida 25 kasoo maanta rabaa inaan mushaarkayga ugu horeeyay ku soo diro qayb adigaan ku soo diray qayb hooyaday baan siiyay qaybna waxaan u dirayaa waddankii Soomaaliya markaa magacyadaan u dir lahaa ii soo sheeg markaa waxaan idinku baraarujinayaa walaalayaal inaad ku daalashaan kulamada noocan kale inaad qabataan caruurtana waxbarashadooda kale lagu dalo maanta waan faraxsanahay Ustaad Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku magacdheer xidig isla markaasna ka socday baada waxbarashada ee gobolka Minnesota ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyay barnaamijkan barbaariye iyo dhalinyarada isku soo dabarday xagga waxbarashada markaan soo aadno waxaa muhiima macallimiinta caawa halka fadhiya iyo waalidkaba inay ogaadaan wixii ka dambeeyay bishii saddexaad 2020 adduunka inuu isbedelay coronavirus markuu yimaaday waxaa isbedelay qaabkii wax loo baran jiray waxaa isbedelay dadkii wax bari jiray waxaa sidoo kale isbedelay meelihii wax lagu baran jiray saddexdaa shay caawa inaan isla fahannaa rabnaa kow waxaa isbedelay meelihii wax lagu baran jiray oo maanta waxa weeye waxbarashada 50% ilaa 70% waxaa laga yaabaa inay ka dhacdo qaab virtual ah ilmahaaga waa inay yaqaanaan qaabka loo galo Zoomka Google Meetka iyo meelaha kale oo platformyada virtualka ah si markaas waxa weeye casharada ay ula socdaan iskuulada dhan waxaa loo bedelay ilmihii in casharka loogu daro online-ka taas marka waxaa la imaanaysa mas'uuliyad weyn waalidka waa inuu isla laptopkiisa la socdo sida ilmihiisa loo dabaraaco sida loo jeegareeyo sida xagga yacni safety-giisa iyo dabaraaciisaba ay noqon karto maamulaha xarunta Jeffrey Turin Axmed Khayr Daahir ayaa sanadkan loo aqoonsaday baraha sanadka aad baan ugu mahadcelinayaa barbaariye inay maanta ii aqoonsadeen educator of the year anaga oo ah achievers Turin aad baan u soo dhaweynaynaa recognition-kaasi wax badan baan waxbarashada ilmaheena aan ka shaqaynaynay ilmo badan oo iskuulada ku dhiban baan honorool ka dhignay oo garaasyadu hadda ka sarreeyo marka hadda tani waxa way dhiirigelin bay nagu sii tahay inaan hawsheenisan u wadnay aan u sii wadno waalidiinta halka yacni wax raadinayo xal u raadinaya ilmahooda waxbarashadooda sidii maarta ilmaha hadda waxaan wax soo barnay oo kale iyakana ilmahoodii aan diyaar ugu nahay inaan maartaan aan ka caawino aan waxbarno qofkii raba inuu la soo xiriiro wuxuu tagi karaa google.us sidoo kale nambarkeena 612-888-9794 waa 612-888-9794 adigana haddaa rabti ilmahaaga inaan taab aan ka dhigno nala soo xiriir waan ku caawin karnaa mina aadan iyo weliba mahad xasan oo ka mid ah madaxda hay-adda daryeelka caruurta Child Care Association ayaa iyaguna waxa ay caaway uga mahadceliyeen dadkii ka soo qayb galay barnaamijka bandhigga barbaariye iyagoo ku amaanay waalidiinta iyo caruurta dadaalka ay soo bandhigeen waxaan sameynay dadka hadda meesha fadhiyo dhammaantood waxay ku dadaaleen inay codeeyaan inay soo doortaan dad danahooda ka shaqeynaya
waxaan ku guuleysanay governorka ila houseka ila sanadka aqalka hoose aqalka sare governatoraha dhamaantood inay inaan wada yeelanay wada shaqeyn ah sidee loo kobciyaa waxbarashada sidee kor loogu qaadaa tayeynta childcare-ka waxaan ku guuleysanay lacagahan hadda soo dhacayo oo childcare-ka loogu darayo intaasoo meetings oo kala duwan oo aan tagnay ayaa jirtay dadkiina meesha fadhiyo state capital-ka tagteen waxyaabaha ugu weyn oon barana waxay ahayd in xuquuqdaada loo dagaalamo waxaad raadsadinne inaadan helaynin waxaad arkaysaa marka wax kastoo maanta bedelay childcare-ka wuxuu ku yimid rabitaanka dadka childcare-ka iska leh iyo shaqaalayaashooda macalimiin ha noqdaan ama waalidiinta ku xiran ha noqdaan oo dantooda gartay dantanada noogu weynna waxaa weeye waa caruurtanada caruurtanada horumarkooda maraykanka dad badan ayaa lacago fara badan ku bixiya si ay u imaadaan fursadda ugu weyn oo dalkan aan ku leenahay waxaa weye inaan soo saarana dad dadkaasoo ayaga is anfacayo caruur maxaa la yidhahdaa waalidkooda anfici karo dalkoodana anfici karo marka alxamdulillah waxaan ku guuleysanay inaan ka hortagno sharciyo lid ku ahaa childcare-ka waxaan ku guuleysanay inaan meel marino sharciyo anaga noo danaynayo maantana meesha waxaan u taagannahay oo noo fududaynayso inuu childcare-ka maanta sii furnaado waa arrinkaas marka hadda xoogga waxaan saari doonaa sanadyada soo socdo hadduu ilaah yidhaahdo in aan xoogga saarno sidaan usoo saaran lahayn caruur ka sarreyso kuwa maraykanka u dhashay kuwa naga maraykanka u dhashaan markii aad fiirisid imtixaanaadka iskuulada hadda meesha uu taagan yahay ama hadda intuusan barnaamijka bilaabanin covid ka hor caruurta madowga dhan minnesota waxaa hooseeyey natiijada iskuulada ka keenayeen waxaa yimid covid numberkaas kor ayuu usii kiciyey marka goobaha wax laga bedeli karo ay caruurta joogaan waa childcare-ka maadaama meeshaas kasii jeclaado educationka early childhood education waxaan kasoo shaqeeyay for about 6 years high school counselor-ki iyo waxaas dhan markaa qabanaya waxaan ko dareemay awoodda iyo waxaan jeclahay la shaqeeya waa mostly youth laakiin dhibka youth-ka wuxuu ka bilaabmadaa from the time when there are children early childhood education is the fruit of the labor of our future generations maadaama waalidiinta hadda la joogo iyo child care-ka aad hadda waxaa la shaqaysiin ciyaalka tomorrow that could be me that could be some cop that could be a doctor that could be even better and more innovative work of what you guys are doing so with our collective effort in Minnesota with Mahad and a lot of the other team members of Kids Count Us and Child Care Associations waxaa la soo diciyay intaasoo wax Samakab, Mahmoud Noor, a lot of other legislators have fought for this position to make sure that the people that do not have the investment and economic standpoint to give early childhood education can receive it. But now the question is, after that, what is the plan for our future generations? What can we do to make sure that we have quality learning, quality care that shows in our future progress? So one of the things that we're going to plan to do for the next couple of years, as Mahad said, was to invest back into our community in more of a quality, educate and learn. But I will be instead also advocating and continuously advocating. There's a paper at the table that's green in front of you guys. That is the Affordability Act that's going to be passed within this year, hopefully, for a new surplus that came up. Madam Mahad Iyalika or low income kalasiye, a lot of funding. Now we want to make sure the parents that have middle class income to be able to afford childcare and not have to worry about where their kid is at. Half of the people that are nurses, doctors, sometimes marka low income family ka imaday, the only people you have to watch your kids for you to go to work is sometimes your parents, your grandparents, but they're not capable of giving the early childhood education that's necessary to compete with people at the level that is needed in Minnesota. But at the same time, yes, barbaarinta way ka qayb galaan. Waxay ka qayb galaan cunuga cuntadiis, waxay ka qayb galaan cunuga diintiis, waxay ka qayb galaan cunuga dadaalka oo dhaqanka. But that's also something the community child cares and you guys are able to do. So as we maintain that and we move forward, let us remain steadfast in our dedication to the cause
and make sure that it's not just our self-interest, but the interest of the brighter and more promising future for our children and for the families in Minnesota. Thank you. مدحدي قبتك كهذا شيء أي واحد كم لها وسير كوينكا شقارها إيه كوبعنتا نقرها عبد الوهاب محمد والله ما شاء الله إن تربية ذا إن وسير هذا ما أنت وش شيء إن وحكل السن مستقبلك ومضى رنتي عررت هدي اللي جد ذالي وياه وحيال بدن أي ماشة كوب بحياة رقنك دينتي ضن مادي واحتركي مرك ما شاء الله وحناد وبوادين أنا والدينتا dadka ka barbaarayaasha ah oo ma sha Allah arurta gacanta ku hayo oo ma sha Allah shaqadii anaga aan ka saxnaa iyaga hayo waa arin aad lagu farxo anagana waxaan ugu leeyahay doorkan ka ciyaarana waxa inaan ku daba joogno taageerno wixii qarash iyo maarka programyada dawladda ugu baahdaana aan insha Allah siino taasana ku rajaynaynaa inaan ku wada shaqeyno insha Allah ta'ala Allahna la wada garab galo xilibaan sabakaab Hussein iyo xilibaan Dayf bintu oo ah gudoomiyaha gudiga caruurta iyo horumarka qoysaska ee golaha shacabka gobolka Minnesota ayaa ka mahadceliyay barnaamijkan barbaariyo oo ah kii ugu horeeyay oo noociisa kala oo ku fogan arrimaha waxbarashada iyo ubadka. Hey, so I'm State Representative Dave Pinto from St. Paul. I'm so excited to be here with all these kids and childcare providers who do amazing work. They help to get every kid in our state off to a great start that they deserve, and we're trying to do all that we can in the state of Minnesota to help that process as well. So excited to be here. We need to keep on investing to get kids off to the great start that they deserve and support families and the people who are doing that work as well. So excited to be here, and thanks. Let's keep it up. And Ms. Horta hore waxa u geynay inaan caruurteena kobcino waxbarashada dhaqaale badan geyno 777 ayaan kor u kabcinay meeshu ka ahan jiray 425 een lacagta dhaqaalaha la galiyo een xanaanooyinka iyo ciyaalka waxbarashada hore een marka waxaan ka dhignay 475 inaan lacag gelino haddana wax soo taas inay caawiso qofkii een daycare kala aha inay caawiso macallimiinta yala inay qabsadaan inay helaan caruurta waxbarashada u sahleysa sida laptop-yada ama tablet-ka ay wax ku baran karaan technology-ga cusub in la gaarsiiyo daycare kastaba ay wax badan ku bartaan macallimiinta yaleena iyo quality iyo cunto fiican inay ku helaan meesha daycare-ka ugu dambeyntii waxa goobta shahaado sharaf iyo bilado kala duwan lagu gudoonsiiyay arday waalidiin macallimiin iyo shakhsiyaad kale oo door fiican ka ciyaaray arrimaha waxbarashada great starts waxaan u baahanahay caruurta saar hadii ay u sii wadaan barnaamijka arurta hadda qarqood kun su'aal ay maalintii ka jawaabaan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ka socda horumar ballaaran oo dhinaca waxbarashada iyo waliba ganacsiga waxana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ay qayb ka yihiin horumarka ka socda gobolka Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka